بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروه يندع لذا ادون كمال والبو ادك جوكتان كو سو دواد ورباهن تيني كو بهاو دي ساوتن ميديا كوبريشن ومر والبو ادك شان ورر كحقيقوين كاه سياسة اس ديدن اي كو اس اقل اي سرسبين اي جيس كافريكا مدن ايال اي مروهين لغي استياشا اي داود اياشا قيمها اي قايها قرد وين لهاو حقيقة مكا آن xeerada salkeeda aan idin taabto digil aw mirifle way ka adkaadeen hawiye libinta aad leedahay lalama cabsado hadii aad jabtidna lalama cabsado waan jabay waa leega adkaaday baa la yiraahdaa hadii aad guuleysatidna dawaan guuleystay waa inaad tiraahdaa laakiin libintaada inaad la cabsato maana adduunku 63 sanad ku leedahay cimri nabi marka si kasto ay ahaataba digil aw mirifle anuu awal waan ogaa oo meeshaan intaan soo fariistay iskama aanan hadlaynin wax aan ogaahay xaqiiqadooda ayaan ku hadlayay oo ilaahay ii ogeysiiyey balse laakiin shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer mailand qaarkood iyo soomaalida kale jabuuti joogta oo soomaali galbeed joogta oo nfd joogta oo maarkayse puntland joogta loo sheegay 19-kii ayaanu annaga dalka qabsannay soomaalo dhan ka adkaanay taasaan rabay keliya in macnaha xaqiiqada aan ka dabageeyo oo ay arkaan in digil aw mirifle uu hawiye sida ilaahay uu nooga adag yahay inaan uga adagnahay markaan soo jeesanno gacan markay timaado military hadday timaado dhaqaale hadday timaado run hadday timaado waxaana rabay ummadda soomaaliyeed in ay wada shanta qaarada marqaati ka noqdaan haddaan gacan u qaadno annaga haddaan nahay digil aw mirifle inaan hawiye ka badan nahay ka geesisan nahay kana dhul badan nahay kana ma arkaysa macnihii kaga horeyno dagaalka intaas inaan ogeysiino shacabka ay iyagu marqaati noqdaan annaga waxaan sheegana keliya macna ma samaynayo macnihii soomaalidu waxay tiraahdaan rag ammaantii meer shaariye ismaalaha dhaama in la kala adkaadana ceeb maahan marka macnihii digdiglayntii beenta ahayd ruumbadii 91-dii baa loo noqonayaa waxaasi inaan waxba ka jirin maantay soomaaliyay markaati ma ka tihiin hawiye oo macnihii shalay dhahay raxaweyn xamar waa laga tarxiilayaa xasaanadaa laga qaadayaa waa gumaysi kaalkaal itoobiyaan bay la jiraan hodhodhodhodho waxaasi afka in la isku qabsado keliya ahayde maantay hawiye xasaanad iskaba dhaafe gurigelid iskaba dhaafe gabadha digil aw mirifle ee xamar macnihii maantay calankeeda wadata inaysan sidaa u fiirin karin xaqiiqada ma ogaateen oo maantay iyagu ma u tageen mailand xildhibaanada mailand hawiye ma u tegey raalligarayn baan wadnaa wixii odayaasheenna iyo annagu qalad aan geysanay naga raalli ahaada soomaalina markaati ha noqoto adduunkana markaati ha noqdo xamar gudaheeda ma geeyeen meeqaa ka soo wareegatay bugbaclayntii meeqaa ka soo wareegatay sheegatay wixii dig iyo dam hawiye ay lahaayeen toddobaad maa ka soo wareegatay annaga arkayna qoraxda uma dhacdo haddaan soo jeesano to be honest runtaan kuu sheegaya qofna kuma xadgudbayno laakiin qofkii nagu xadgudbay ama waa uuna dilayaa ama waan dilaynaa xaqiiqada markay timaado qoraanku ugu sheega annaga dadka waana ixtiraamnaa laakiin kama cabsoonno maba ilaahayna mari qofku adigaa santa kula hadlaay qofku waa xishmayna laakiin kama cabsoonaayo marka si kasto ay ahaataba soomaaliya ay hawiye tabartiisu waa taas 91-dii ayaa loo noqonay farmaajo wuu qaldamay markii kuwan ay mudaharaadeen oo villada usoo baneeyey inuu xirxiray ahay annagaa garab taagnayn laakiin isagana waxba u xeerinaayay xamar laxaw baa iga haaya waa ku dhashay lix jeclaa iga haaya waxaasuu akrinayay marka horta hawiye tabartooda waa kaa oo iyagaa raalligarayn keenay way go-aanka xildhibaanada mailand waxaan ku dhahay xalay waxbaan ku akriyey waxaan ku dhahay xasan sheekh maxamuud zoom kama bixin ma daawatay muuqaalkaygii ah cir iyo dhul isu keen ah haddaydan raalligarayn dhiibin haddaad hawiye tihiin waxa weeye isma haynaa la yidhi marka maantay waxaa khatar gashay dowladnimada soomaaliya weli khataray ku jirtaa
قطر بي قشي قطر بي قشي محيوي ما هو ينحل لبان نظر مارك يسمعني إي أضياشا ضمان إهوية إذا عد محيوي ما هو ين وي ما دين خالق قرين بي كانين أضياشا وذي حل لبان نظر لكن حل لبان نظر مارك يسمعني داما حل لبانو أي إذن كو قفين أو إذن دهين مارك يسمعني الدلي حسانه ده لگه کادی دک دک لین تاسی وحی دان این دن کو میریه و دگلا، لکن آنی که شخصیت دیدی ولی وی جمن تای، هنی مرنا سومالی مذا هدام فیریانه، این هدی دیگل آو میرفله او بحق یا انت لص عطا دولت نمادی میشه سی کل ما تای، دولت نمادی نب مرکه هویه او دیدی، چهور نه ای دیدین باید نبو ایا سوگل بیسی آت کنتای ویلا سومالیه. marka soomaalidan dal ii dibad daatsan macnaheedu hadaan fiiriyo naxdinta dawladnimada bal waxaan muddo la dhisaayay macnaheedu haday wax noqonaysaa oo macnaheedu mooryaantan inta laga qabto soomaali kale maalin kale ay yaani nin soomaali oo wadan iyo hoggaaminayo bal sharafti iyo karaamadi ay soo noqonayso horta meesha sadan ka fiiriyana ya macnaheedu si fiican bay yeeleen xildhibaanada mailand inay qaataan laakiin أنيقة وحي سمايان مركان أفيريو إذا بدردة لكردوبي لهوسدوبي لشيدي لقدوبي لميدي مركان فيريانا دونتا أو صارنا إن أن دقنو وإلا قروح بدنايت إن لواي صوماليو دن مالين دنبي هاد إيكو إن قميسي أو دقلنو ومارك يسمعني ورطا قطاقوصنا إن أما معني أنغو إشعلا عن إسكو صنو قلنو أما أنغو معني سيداس عن كل مانو مرنوان إسيري مرك غير دون تعصارن تاي أو لو جلس سريع هاي هذا الدلولية واحد الدلولين إيسا مرك لو جو حيل حيله بيريد أتكون ناش هاي دون تينا مرك يسمعني لو ضدك أي كم حيسو ها أنا وده دقنا مرك غير عقل جسار صورها مرك ما دام أنا كصومالي ما دنا معني يجوا ينتهي صومالينا أن أول شيء بل كان الجبر نمديسي الدولة نسكي سدوا تفر بدن أن كصومري كوا هذا معني حكم كهاية نبكي أنا عن كمري أنا كمرين مركع عن فيري قربها أنت عرور نوداتن مركع عن فيري هو يوين كبنان كنوداتن استرس ككل عي إربد الله لجرب جوجو أقوم تدب مدو قرب النعس يقرب كلبه معني جميسي أن كجرنو دل كاني حالة دي سيدة أي تاي يدون كي أردنا نوصل شقتي جي سومالي ده دبك سومالي جب إن اللقاء وكله وياي مركع سيدة فيرينا aniga go'aanka waxaan ku leeyahay xildhibaanadaasi qaadashada go'aankaasi oo runtii macnaheedu waxaan fi markaan sida fiiriyana bal haddii meeshay gaadhaba ha gaadhe bal haday Soomaali dawlad noqonayso farmaajo oo kale u soo noqonayo xijaar oo kale u soo noqonayo taliyihii booliska yaani farxan qaroole nin lamid ah u soo noqonayo oo maarkayse macnaheedu lafta gareen oo kale yaani haday Soomaalidu la cala mooryaantan inta filada laga qaado hawiye ماركي سمعني ضد في عن هو يفي عن أي مادن سومالي در ونعكسن يدارود يدقل أو مرفلة يدن وذاك ونعكسن الحل هذا إيمان عيان هرت معني تاسنا وان فيري أنا قلت تاسنا وان فيري ناي تاسنا معني وان فيري ناي معني ولا الدوقي يعني لد عرامن أي جدا وير سوماليات أو سيد أسترا ماركي سكستوي عطلا ماركي س لكن رالي جرينت ويجبن تاي وايو معني قانكا معني أنو أن قادني وحوي حسن شيخ محمود إن أيمادو حمر هوي أضياشي إن أيمادن نمانتود هالجرين أيسيان أميد ميلان الصومالي أردن أو يكون جفين عاصمة الصوماليات هوي إسكمالان هذا ما يكون شيء غاية مر كلام أقول إلنا هوي إبراء أنا جا هيجو سو قروي وادي جو سو قروي دون تا عاصمة الصوماليات هوي ملاهن عاصمة الصوماليات صومالي أردن باله عاصمة الصوماليات أبقال إسكمالهن هبر جدي سجاشني كودي بابور لبرابة كتي ماضي عاصمة الصوماليات هدي ددوي ليين لليعي ضدك مجع الصوماليجا حمر أبحيبا إسكاله الصومالي وين مقادش وفارس وكرسي بقرك فارسين تمرك ضدك اللي عبود الجرين حمر إيه كتلين جري إيه أول بحي magaalo kale oo maqaadis la yiraahdo ee dirta afrika ku taalo oo jasiiradaha soo raadiya wax baara banaadir waa af carabi bandar weey waa meel la isugu yimaado waagii hore
Soomaalida suuqu waxay ku bilowday in dad kala kaan ama meel ay ku balamaan jumco walba maadaama dadka muslimiin ay yihiin oo macnihi xoolaha iyo caanaha la kala bedesho sida bandar qaasin oo kale sida bandar bayle oo kale sida banaadir oo kale waa jameeco weeye afka carabiga af soomaaliga saxda ah waa hamar waaye waa ninkii moolmaad ka yimaaday oo aabow maxaad u soo daahday waagii hore boqortooyooyin baa jira cusmaan maxamuud oo daarood ah ina igare oo garxajis oo isaaqa adalle oo macnihii garabbiirse ah eylo oo macnihii digil aw mirifla ah gasaaro gude oo macnihii digil aw mirifla ah luuq ganaane gawaaweyn oo digil aw mirifla ah xamarna waxaa ka talin jiray galladii afgooye kotokunoo askari buu haystay afar yaaq isagaa ka talin jiray buur hakaba boqortooyada eelay oo iyaguna macnihii jawaari ka dhashay guddoonkii baarlamanka dastuurka ninka qoray boqortooyooyinkaas aan lahayn maadaama boqortooyooyinkaas aan lahayn cid walba meesha u dhow ayay aadi jireen boosaasadan hadda laga taariibo ma jirin baddan gacanta gacanka cadmeed ayaa la yidhaahdaa awowayaashay lug bay ku tegi jireen awr iyagoo wata iyo fardo marka maadaama qof walba meesha u dhow niman majeerteen baa jira ama daarooda maanta xumaaniyiin ah waxaad heli kartaa turki raxweynaad heli kartaa burburkaanay carareen turki hindiyaa heli kartaa oo raxweyna yacni hindi baa degganaa baarlamanka 1956 territoriale consilia di somalo 7 xildhibaanaan lahayn others waxaa la dhihi jiray dadka soomaaliga aan ahayn 10 ku jira meesha 4 carab ah 4 talyaani ah hal hindiya hal bakistaan ah maantana dad soomaali oo dalka usoo halgamay baa others loo bixiyey soomaalida iyo kuwa kale laleeya cunsuriyadda iyo dulmiga marka xilligaasi ayaa qof walba uu aadi jiray meesha u dhow xilligaasi ayaa macnihii turki iyo safaarada loo dirsan jiray war taariikhda sidaasay u taxnayd marka annagu waanu ogeyn xamar nin aliindi sameeya oo midabkiisu caddaan yahay iyo nin jareer weyne ah iyo nin mataan cabdulloo xamardayo deggan oo abgaal ka tirsan iyo digil aw mirfleleba joogay yaa tarash sameeya kelmadda tarash nin abwaan oo tarash ay dhahaan ma taqaanaan soomaaliya nin tarash ay dhahaan waxaa ka jira abwaanka soomaaliyeed ee ugu weyn geeska afrika ee mayga ah ma jiraa soomaalidu dharka iyadaa samaysan jirtay 100 sano ka hor maanta oo wax walba naloo sameeya aan leenahay dibadda na looga keenayo ma ahayn falsafadaasna waxaa qaatay siyaad barre oo macnihii yidhi waa inaan warshado iyo wax walba samaysanaa si aan isku filnaansho u gaadhno soomaaliyana 80% ayay waxbarasho iyo aqoon dhar wax walba siyaad bar markuu joogay isku filnaanshaa gaadhnay wax yalaa noo dhinaa waxay ka timaaday falsafada ahayd soomaalidu inay dharka samaysato biraha samaysato kabaha samaysato waranka gaashaanka hubka wax walba inay samaystaan cuntada ay soo saadhaan waagii horaan guulaysanay haddaan bacnay maanta in cambena loo soo dhoofiyey muus soomaaliyo muuska ugu fiican adduunka macnihii laga dhoofin jiray oo talyaanigii intuu muuska dhadhamiyey uu ku heesay uu yidhi banane chale kebela matura vindicingo manjato vindicingo ancora oo macnihedu yahay banane jale kebela matura vindicingo manjato vindicingo ancora banane jale muuska marka uu hurdi yahay oo kebela matura markuu bislaado muxuu macaan yahay vindicingo manjato 52 waan cuno yuri ninkii talyaaniga ee vindicingo ancora 52 way dhimanta intuu ka baxay muuskaasi dhulka digil aw mirifle marka si kastoo ahaataba annaga waan ogeyn waa kuu sheegay 91 daaroodaan saarnay faqashaas daaroodow naga raalli ahaada daaroodow dalka annagaa duminay haddaan nahay digil aw mirifle anaa runta kuu sheegaay inaga raalli ahaada inaga raalli ahaada daaroodow inaga raalli ahaada sabab waxaanu soo raacnay yaydaanaan soo raacnay markii dambena markaan fiiri iyagu 750 kilomitr ay ka yimaadeen iyo 1000 kilomitr hawiyoon imaanin xamar siyaad bar markuu baxay ay ku faantamayaan s b m iyo s d m labadaasi jabhadood oo ogaadeen ama absame iyo digil aw mirifle ah ayaa amuuma iyo kudhaa iyo bakool ka soo galay labadaa jid bay ku yimaadeen waxay soo istaageen afgooye waxaana ay maarkaysee gaareen xamar bilo iyo balaagsi hadda habar gidir soo ma degana balaagsi ma joogeen markaas ma joogin iyo via liberia siyaad bar caydiid marka la saaray siyaad bar 15 kadib uu yimaaday marka dulmiga anaga geysna daaroodoo naga raalli ahaada
نجر رالي هذا باشا معني سيد أنا نقول إيسا اسمه لحين دولة ب دولة قلنا إيسا الإسلام وقتها لكن وحنا أدوبنا هو كي مركي قبصدين عدوا البي ويرارين لو بقولي أفرت كيلومتر ما هني وحنا أنا يقول دقنا هاي حمرة من دقنا هاي صليجي يقول جوين وقف جوي أولاد هدي لك جلو أنكس أنكس الدولة تجي كرو إذا من التضامن بقولي كنت أنا نوجي مادين مركز سكستوي أعتبر رالي هذا